waxaan rabnaa inaad ummadda kulli guud ahaan dhallinyaradu inay ogaato waxa hadda daba taagan oo meeshaani dagaalka ku hayo waa cadowgaas inaan ka wada midowno inaan u wada midowno inaan iskaalmaysanno waxaan ka nimid ra-iisul wasaare ku-xigeenka wafdi uu hoggaaminayay 4 maalmood ka hor buula xaaji 100 kiilomitir ay u jirtaa magaalada Kismaayo waxaa ku baxsanaya ciidamadii xoogga waxay soo daba mareen ciidamadii xoogga markaasay dadkii dhallinyarada xeebta liida ku gumaadeen waa fulayaal waana kuwa ugu daran kuwa ummadda soo diraayana waa kuwa geesiyaasha kuwa ciyaalkii soo waxaynayaan aaweyn kuwa muxaysan yihiin ummaddu ha guulaysato cadow ha la iska dhacsho dowladda soomaaliya iyadoo shacabka hoggaaminaysana waa iska qabanaynaa aad iyo aad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum